سحد لا فميه وشقيان عياري هند قار كمي دع عياري هند عانك ايا شاقي إنه دحما قرسيهين جدول الجامعة كواسو خطر كوا عافيمات كودا ايا حرفة دودا قار ايا باكو قودية انشاق جوجين اي سمين ايا أفرتي سنة يلا صور دافشان تهوريالي ووين وحا او ريبود لسميه وموجين ايا إنه كردين دا وعيدو إنك بدن سد عجبار سيدي خلي وكيل لك سعودة صدني أفر دال هوريالي دودا ايا نفيفك قدبي دعوة شرعي او لحريرة وحا يوي يارين الجدول لان سوقنا midowga ciyaariyahanaduna ribood ay soo saareen ayaa lagu sheegay in laacibinta waaweyn 88 boqolkiiba sanadkooda ay ku bixiyaan tababaro ciyaaro iyo safarro ay la baxayaan kooxooda ama xulalkooda waana taasi yadinaya tartamada badanaya oo ay ku jiraan koobka adduunka Euroga Afconka iyo koobka kooxaha dunida FIFA waxa ay muujisay inaysan maanka ku hayn wax isbeddel inay sameeyso waxana ay sheegtay in la garoonay ay tahay in kooxuhu ay iskood ay u abaabushaan kulamo iyo safarro dheeri ah dhaqaale awgood iyagana laga cawdo qaar ka mid ah ciyaariyahanada horyaalada waaweyn waxa la filayaa in xilli ciyaareedkan ay dheelaan 80 kulan iyo ka badan haddaba garma tahay in iyaga oo qaata dhaqaalaha badan ee ay sameeyaan ay cabasho ka muujiyaan kulamada ay dheelayaan haa way noqon kartaa waase inay caddeeyaan intani ay dhib ku tahay caafimaadkooda